Jabuuti ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyay ee fayraska corona lagu arkay dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diriye ayaa BBC-da u xaqiijiyay in qof u dhashay dalka Spain laga helay ee kaasoo dalkaasi gaaray 14-kii bishan. Faahfaahinta warkaasina waxaa Jabuuti inooga soo diray wariye Maxamuud Cismaan Bulxan. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus ama COVID-19, cudurkan oo fara koror ku haya dunida ayaa haatan soo gaaray geeska Afrika. Iyadoo hore cudurkan uu saameeyay dalalka Kenya iyo Ethiopia, ayaa dowladda Jabuuti waxa ay saaka xaqiijisay in uu dalka soo galay qof cudurkan qaba 14-kii bishan, kaas oo u dhashay waddanka Spain oo ka mid ahaa ciidamo soo gaaray waddanka 14-kii bishan. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jabuuti warkaasi ay shalay beenisay, haddana saaka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in laga helay Jabuuti kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus wasaaradda caafimaadka, laakiin war qoraal oo goor dhow ay soo saareen oo ay la wadaageen warbaahinta ayaa waxa uu u dhignaa sidan: qofka qabay cudurkan coronavirus ayaa waxa uu dalka soo galay 14-kii bishan Maars aynu ku jirno, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee waddanka Jabuuti, waxaana uu la socday 32 askari oo kale oo u dhashay waddanka Spain. Ciidamadan Spain ayaa waxa ay joogaan waddanka Jabuuti iyagoo qayb ka ah ciidamada la dagaalama burcadbadeeda waddanka Soomaaliya. Ciidamada soo galay 14-kii bishan ayaa dhammaantood waxaa la geeyay xarada ciidamada waddanka Faransiiska, halkaas oo lagu karantiilay si baaritaan loogu sameeyo. Cabsi xoogan ayaa dareemayaan shacabka waddanka Jabuuti maadaama qofkan 14-kii bishan uu soo galay waddanka, maantana ay wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in qofkan uu qabay cudurka corona, iyadoo dadku ay ka qabsi qabaan in qofkan magaalada uu soo galay islamarkaana uu la kulmay dad kaleete oo ay dhici karto in cudurkaasi uu sii faafo. Warka wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale waxa lagu xaqiijiyay in 9 qof oo kale la karantiilay, kuwaas oo kala dhashay waddanka Jabuuti. 6 ka mid ah ay yihiin ciidamo militari oo waddanka Talyaaniga ka soo laabtay oo Jabuuti u dhashay, 2 qof oo Turkiga u dhashay, iyo 1 qof oo waddanka Pakistan u dhashay. Dhammaantoodna baaritaan ayaa ku socda.